بسم الله الرحمن الرحيم وحسلامة يا دماء شعب غير سومالي لان يسحافة ده لبسنا كهر مانتا وكلا صدحية طبعا كبشي كوية طبناد وحضلكو شعب غير سومالي لان ضرارين دورشادي صدحات امد احتوية دي شموية دي سومالي لان شعب غير سومالي لان وحي قبير هتشوي إنه هلان هجان ونكسة وحاوم وغضي إنه سبدل توغن ووضع كدع كرو أما كدع دونه وحي فيليين إنه دلاتو حكومة كشا غيسا هرومارين تنولوش شددك حكومة كشا غيسا جهين ته إيه شغلين تنالين يرده وحي فيليين حكومة كشا غيسا حوشين تنبدو ديمقراطية ده iya qoon siradinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumad ka shaqeysa midaynta iyo wada jirkooda kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan nasiib darro sir laba sano ee Muuse dalka talada hayay dadkii reer Soomaaliland waxa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayo aanay garanaynin meel lagu wado maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninkii hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadi socda ama sumadda hoggaaminta Muuse laba sano ee uu xilka hayay waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacabiga reer Soomaaliland halkii uu ka midayn lahaa; laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland muddo xileedkoodu dhacay muddo korinna aan loo samaynin sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuur; afar, xakamayn la'aanta sicir bararka halkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacabiga reer Soomaaliland; hoos u dhaca weyn iyo dabaca ku yimid amniga gudaha taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Soomaaliland; xisbiga Wadani horu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa mar labaadna waanu cambaareynaa; u adeegsiga lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shaqsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah; toddoba, cadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan; siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuqmaasuqa maamulkiisa ka jira; inay luntay sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka; toban, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhahayna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Soomaaliland hal cad lagu gowracay horteenna iyo sida saylada uga dhigeen golihii wakiilada Soomaaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluuga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin
isugu soo biyashootay isla markaana marag cad u yihiin tala xumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Soomaaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog ilaahay se kama dhigo. Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka haaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga wadani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa: kow, mar haddii aanu muuse xeer iyo hagaantoona dhowrayn oo aanu dastuurku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay xisaabta qaranka ee beesha caalamku goobjooga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka bayray habkii wada tashiga iyo dimuqraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irraynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiirka, waxaanu u sheegaynaa inaanan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aanu ku dhaqaaqi doono tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacabiga Soomaaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacabiga reer Soomaaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga wadani guda iyo dibadba. Waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.